السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوتوا هذا سابتا حاولوا نهني طبعا كون سبسكرايبس. هذه أنا وصلت أفضل سبسكرايب نصار. هذه هذا وما سنتي مقالك لايك غري سدوا كل شير غري أصحابته أصحابته ديروا به أصحابته كلونه. مقالك أنا ما أنتوا حواي وحبلا جالن جوا سوبيني. معلم أنا حوصل الله ونينا برنامج شدة عشرة ده هاي. يوتيوب كاني وحواي يوتيوب مرنا فايدو مرنا لغا قصول سينايو انت هسنه وانتو او سميسان يهي اذي كانو عانيق الربا ان مقالادة اصحاب تلو بدكتان ايدي ادو مسنتين مقال كان مانتو حاواي قابكا ايا وقرسا كرتا لوكول ديسك سيدا ديدا ايدا افتا جيدا سيدا وقرسا كرتا وحاربا بارتيشن نسك كمبيتر كي يسوبسان انا قرصادو مركا اوباه نادانه آفرتو هدي كمبيتر كادو لغول استعمالو كالي مقال كاو كساعدا سيدا يا قرصة كرتا إيدا يا قرصة كرتا جيدا يا قرصة كرتا متك دونت يا قرصة كرتا مركا كود أيا ديك سنينا كود كمركا أحيابي يرولي يهي وين فضوتي جيمبو مركا مقال كان انت سواي قاكو لو قرصة كرو لو كل إسك سيدا أما بارتيشان إسكي وران أحقالي قيبت سي ام تيجي marku horeeso waxa galay qaybta common prompt ee CMT ga calaamadu intu waa taabane kadib CMT ayaa doorne CMT ayaa ku qoray kadib inter ayaa tahay qaybtani waa common prompt waa shaashad madow iyo qoraal cadaan ah marka interface ka ayaa labo loo kala qaaday GUI iyo CMT marka qaybta waa qaybta CMT ga waraanka qaybta soo gashid hadda wuxuu heystaa C useries noone waxa u baahanahay marka qaybaha diskiga ay ka koobin diskiga minus waxa loo jeedaa qaybaha partitioniska ay ka koobin waxa qoray meeshaani diski party enter almar yes ayata ko qaybta isoo bandhigo kidib diski party ayaa had soo galay kidib meesha waxa ku qoraa list value e value minus waxa waa partitioniska ayaa volume ay u qaata magacaas marka hada meeshaan list a list kadib value enter waa ku amarka aniga hadda computer-kayga meeqa partition ayuu ku koobayaa meeqa value ayuu ku koobayaa waa d e e c marka hadii aad u baahanahay partition ka tusaale ahaan oo ede ama dide ido kale ido kale tusaale ahaan waxa u baahanahay partition ki ede ina qariyo hadda horta ma qorsan yahay calaamad window plus ayaa isla taabanaa kadib qaybtan ayaa fiirna saddexdan partition computer ku haysubsan local disk c local disk d iyo local disk e waxa raa marka mid ka mid ina qorsado kan oo kala xog ugu jirta ina qorsada u baana oo ede ede ayaa marka soo qaadanaa tusaale ahaan hadda asal aragnaa inaysan ii qorsoonin hadhowta marka qariyo waxa la rabaa inaysan soo muuqanin kan salaas ka dhaaf arka ugore marka waxa raba partition ka u baahanay hada select select salaam select value hada value hada xarfka u baahanay e wa value e enter ya da value 1 is the selected value hada value ka oo e de ayaa select garaysan qaabkaas waa dhigi kara waxa kale oo dhigi kara select value number ina adeegsan marka marku hore soo hada select value e xaraf aya adeegsada qaabkaas oo ku select garee kara waxa kala adeegsan kara select value number ko ya e de wuxuu yahay number 1 hadii kara marka select value 1 same marna xarafka ayaa ku select garee marna number ka ayaa ku select garee kidib waxa u baahan marka had inaa qariyo waxaa dooranaya marka meesha waxaa ku qoray remove ta ma aha mid la saaray qarin leh waa height ayaa u dhigmata remove marka dhaw kadib waxaa taha letter kadib waxaa dooranaya partition ka aqarnay waa partition ka e kadib enter maxaa la diski part successfully removing the drive letter or mount point mana waa la qariyay hadda in la qariyo sidee ku ogaanaa window plus e
partitionkii iyada inuu isoo bandhigi marabo. Waxaa la aragnaa local disk C, local disk D, AB ma jirto. Iyada saas qaab kasta u qori kartaa. Hadda qof kasta kombiyuutarka doo imaado oo partition ka fiiriyo, kan local disk C leeba ku jirto D, E, F, G, wax dhan waa qarsan kartaa. Qaabka u soo bandhigaa marka. Waxa ku soo laabanay isla common promptiga. Common promptiga qaybtan ayaa ku jiray. Okay. Meesha marka waxaa dhahaa assign, meesha hadda remove aad dhahay, assign aad dhahay. Okay, assign. Kidib letter xarafka E. Macnaha hadda waxaa soo celi rabaa partitionka E-da marka hore qariyay, enter kidib. Successful assign drive letter E, waa la soo celiyay, successful ayuu leeyahay. Waxaa ku soo laabanaya partitionka. Hal mar hadda local disk C D. Masoo muuqana E? May masoo muuqana sab. Sababta waxay tahay hal mar inaan ka baxo refresh karay u baahan yahay kombiyuutarka. Waa close gareynaa window plus E. PC-ga ayaa doorna hadda u isoo laabtay. Local disk C D E. Qaabkaas ayaa u soo celi kartaa. Muuqaalka inaan ka sheegay rajayna aad ayaa maasanta muuqaalkan. Hadda ku cajistan xoogaha. Inkastoo inaa waxba ka faa'iidaa rajayna inshaallah. Adeegyada masantiin muuqaalka daawashada daawateen.